xildhibaan siciid cartan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada somalilan ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madax dhaqameedku ay dhex galaan howlaha siyaasadda. waxaana uu soo hadal qaaday muranka ka taagan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka somalilan, waxaana xildhibaanka hadalladiisii ka mid ahaa: horta khilaafku ka jira xubnaha komishanka ee nidaamka sharciga la mariyey golaha wakiiladuna uu codeeyey, dee waxaan qabaa anugu in arrinkaa khilaafka la gelinayaa, in khilaaf la geliyey maahae xubinta komishanka marka la dooranayo waxay leedahay sharci baa dee yaalla. waxaa la eegayaa sharcigaase la eegayaa qofkaa komishanka soo doontay ma buuxiyey shuruudihii mise ma buuxinin. anugu waxaan qabaa toddobada xubnooda la doortay inay lix loo codeeyey golaha wakiilada la mariyey inay mareen sifihii sharciga ahaa ee komishanku mari lahaa in la mariyey. imakana ay yihiin xubno komishanara oo la wada la mariyey shuruudii loo baahnaa kana gudbiyey. sidaasi markay tahay dee sabab loogu murmaa khilaafka wixii kale laga wada hadlayaa kulli carabi labadiisa daanba waa isqaniinaan laga wada hadlayaa waa halkeeda. hase yeeshee lixdaa xubnood ee golaha wakiiladu ansixiyey dhammaantood way buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, waana muwaadiniin xaq u leh in ay hadday shuruudihii buuxiyeen inay waajibaadkooda shaqo ay gutaan ee loo igmaday. marka wallaahi anugu dee wixii kale laga wada hadlaya waa halkeeda, ama caabatinada kale laga casbiyadu ka cabanayaan waa halkeeda. laakiin nimankaasi way mareen dariiqadii sharciyada ee looga baahnaa, waanay ka gudbeen. ugu dambeyntii xildhibaanku waxa uu si adag uga hadlay, isla markaasina uu jawaab ka bixiyey hadal uu dhowaan jeediyey boqor buur madow, waxaana uu xildhibaanku nasiib darro ku tilmaamay in madax dhaqameedku ay dhex galaan howlaha siyaasadda. waxa ayaan daraa arrimada axsaabta iyo golaha wakiilada iyo dee u yaalla inuu nin uu ka hadlo suldaano ama boqore inuu ka hadlo runta waa ayaan daro, oo weliba qaab qabiil uu u dhigo. waxaan qabaa taa inaan boqorku aanu xaq u lahaa haba yaraatee aanay jirin, dadkana wuxuu naxaliga kala dhexdhigaayo kala fogeynayaa in laga daayo weeyaan. marka hadallada boqorku runtii may ahayn qaar qurux badan, mana ahayn shaqadiisii soomaalina ku kala tegi mayso. waxaanu wuxu dhimayaa mas-uulka uu hadlaayo ee uu qabiilka dhigo, komishan qaran baa ninkan loo doortay. komishan qaranna wuxuu u dhexeeyaa dee axsaabta oo dhan ayuu u dhexeeyaa, ma aha inuu asaga sharaftiisa iyo karaamadiisa uu wuxu dhimo. marka waxaan leeyahay runtii arrinkaasi boqorka dee malaha uu ka baydhay ayaan qabaa anugu. xukuumadda soomaalilan waxay xabsiga u taxaabtay laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga Wadani oo ahaa afhayeenkii iyo xogeeyihii guud. arrintaa adigu seedoo aragtaa? waxaan u arkaa runtii waa madax qaran, karaamadoodi iyo sharaftoodi iyo ayay leeyihiin. qofkuna hadduu dembi galo de waa la xidhayaa, mas-uul qaran hadduu yahay oo dembi galo waa la xidhayaa. hase yeeshee waxaa jirta imaka waxaa ku guddi ayaa jirta, guddi dhexdhexaadin oo howlaha ku faraha kula jira ayaa jira, ayaga u gacan dhaafi maayo. guddidaasina waxa weeye kulley xisbiyada xisbiga Wadani waxyaali ugu horreeyey uu ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd sidii loo sii deyn lahaa mas-uuliyiinta ka xidhan guddidaasaana dee faraha ku haysa. waxaynu eegaynaa kulley in dhowaan dee xorriyadoodii loo soo celiyo.